كل ونكسن ومرك ليه دي حشو وكو باسد دي داوشدينا تنال كسبسكرايبر كري لي كري تودنا كومنتي كري كومنتي عاف ما القبع تدو تدنا بدبو كبع تودنا مقال كسي شير كري سايو كارا ولا ليه نكلي بوكين لقد دايوك عاف ما القبع اسكا قران معلك بوكا دمي ديني فرحة عنونا يوح بكون بيسو قريانا دي همس حتى قارب الله بيو تون كون او كومنتي بحي يعني قارب انا فهمي بوحاني كهالي لو دباتي سيدا حاكو امسي برنامج كود كومنت كومنت الله كومنت كان كفكري موضوع عن مانتا كهالي نوحا وكسي اسني هاي كتشوب انا كوشيقيا وحا وكسي اسني هاي صدح موضوع بانو دون انا انا كهالي صدح دم صدح وي نو سوالدي أرمي وحمية وي رتبيكي النيروبي وي هذا الكيف رح يكوير وي يا رنت عرو صدح دبا ها سيف يعني ها ما يبرانش تبينه على هذا تذكر على هذا برنامج كا صدح ذا أرمود بنتوني إن كهذا الله هكون رينا يين كون رينا waxaan ku horeynaynaa arintii maxamed saciid abdi bk iyo magaalada nairobi bk waxay dhahdeen waa unsuri way unsuriyadana loo jarbay ka hadal way soomaalida waxba si kala fogeeya way magacyo isku la baxeen haye unsuri badaad weyn isaaqla murqaanna qaraxla مرتان أنت وقلادة في الرقية وشيره ولا قاعد كذا بتصور. وين؟ كده قرحلة. إن قلادوين وحياة أن سيدا أفهم وعي. أي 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 لسكو سمية. إن قلادة في الرقية إن قلادة كونفرت حكولة إن قلادوين يقرحلة. وين؟ قلادة كله ركوف وكنا حكولة من الله تعالى هرجستان كي مم أما سمان لام بمن أحبا. reer qoyi aan ma koray unsur baa tii koray way iyo wad uqtodaysan tahay way unsuriyadana hadeed adigu aanad fahmaynin saaxib waxa la yiraahdaa kalmadda unsurga google ka inta gasho ka baad dadna waxa ku soo baxaya ifafaalaha ama dhamaan qodob iska ay ka kooban yahay qofka loo maleeyo inuu yahay unsuri u yahay unsuriyada maxay unsuriyadana inay waa farq qofe soomaalidu gabigooduba waa farq qof way soomaalidu is xareefinaysana ama reer qoyi ha ama reer xamra ha ama reer budlan ha ama jabuuti ha soomaali waa soomaali maalin dhaw itbiri dhaw waxa dhacday nin suuudiyana ba gabar suuudiyana kale wuxuu ku yiri wax iyo soomaaliyad ah way dab ninkii laba xajeedood wiif baa la qaaday arladaba laga qariyay waa la xiray maxkamad baa la soo taagay way qaraakii ama xaakimkii maxkamaddu wuxuu xukumay حبسي بوكو حكومة وي يلا عقدن او مقدوة او ينا تاو عليو مرة جولوة كو قفتو الصوماليات دوك شاكت وحكالو كودي وانا براها بلشادات كيكرها اللي قلسا فالكاس وانا بستي قادين مدبلا ساس بيه مركاس صومالي اللي مدن سعودي قال لسكو عايا لسكو حرايو هادي ونما لسيكا لسارسارايو او لسيكا لقرقرايو تعادر ماني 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 دواتاي وي حاد محين محين اسكال قاعدة عنصر اسكو شاقنا عنصر اقا واحد يقف تد اما قالها هذا اما اسلام هذا يقف ان دين نعب قف مذب نعب ومذب تكار قف كو سمين ايا حباس بقى علينا هذا قف كسوا عنصر حمد بيكي رولا على تد كتقاني سيدا او يهي تد او قراني سيد افكاك مباد صوم برسيبا وحيالا قار قف كان واحد ولكسنين لو دايو انو شمبو قولو شربار شاك in loo daayo doodiisa fikirkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay maxamed wuxuu aaminsan yahay soomaalinimada isagu waa soomaali wuxuu aaminsan yahay inuu yahay nin soomaaliland oo ku dhashay ciirka maxamed muqdisho ma nabax kelmadda muqdisho nacab yahay macnaheedu dee markii dambeed fogeysan iyo qolada reer waqooyiga wax kasta uu yaqaana muqdisho unbaa keenaysay muqdisho iska maqlaato dee mar haddiiba aad idinku soo eryateen ooad wax kasta ka buriseen oo tiraahdeen go hide waan ku kasal garaynay dee wuxuu hadda iga maqan yihiin ha iska maqlaadaan inta kale iga badan qof isagu kaa tegay guri baynu joognaa soo ma gurigan joogo haddaad adigu ka baxdo adigu aad iskaga tagto adigu guri baad dhaleecaysood cayood iga baxdo dee ma aha oranaya amiir ha iska maqlaado
intan kale guriga joogtay gabadha ma oranayo taa soo ma hadii tusaale soo qaadanay arrig waxa dhaheen maxamed bk waa nin askari iyo waa ciidan sababtaas baan muqdisho u tegay war waa been baan leh maxamed markii hore waa run ciidan wuu ahaa ciidannimadu waxay ahayd koox faneedka ciidanka asluubta mise booliiska ahay ayuu ka tirsanaa laakiin hadda ciidan kama tirsana hawa fanaan maxamed waxa uu lahaa heestii markii qaraxii sooba ka dhacay muqdisho laxankii isagaas ka lahaa soo ma heese badan oo xiduguhu ay u qaadeen xaggaana isagaa laxankale hawuna ku jira dhibaatana maa laakiin mid kalea jirta anu markaan sida shaksiyanka aan aragta caafimaad qabto weegay berigor waxaa jirta maxamed heesaha wuxuu ku qaadi jiray dareen qiiro leh wuu iska murugaysiin jiray isagoo tabinaya dareenka iyo qiirada heesta inta badanna wuxuu tabiyaa heesaha dareen taabadka ah ha dedna xoog way ka muuqatay dedna waxaa lagu yihi qoladii kale kooxdii kale ayaa usoo la soo hadlay saalguri inankaaga yara lamudo inuu qur-aan ilaahay uu ku soo hayo oo lamudo in waxyiga u imanayo haddaad sidaa bedeli weydo fii naari jahannam dabeedna qosol buu bedelaa deedna fariin uu ka haysto hanjabaad ah oo halkaa ka haysto oo weliba innaga soomaalida maahae halkii kale ah baa keeni weyday safar uu ku taga muqdisho maxamed wuu iman karaa muqdisho isagoo mabdi-iisa iyo fikirkiisa wata aaminsan caalinkiisa sita somalilan ah waanaan ogahay inay reer muqdisho gobonimaa soo dhaweynaya waa sax laakiin arrimo badan baa jira arrimahaana in lagaadaa wanaagsan ciidanna maaha cunsurina maaha cidna ma nabaca ma garata cidna ma nabaca inaku waa nin reer caligaaba waxaa iska dhalay muxuu ahaa beeshan gudoomiye cire iyo iyo tusaale haddaan kusoo qaado siyaasada dib beesha adaan beel magaceed kusoo qaadi karaya iyo tusaale beeshan uu kasoo jeeda cali khaliil soo ma muqdishona uu ku dhashay waana reer carigaawa hadduu qabyaalad iyo cunsur yahay oo reernimada tixgeliyana markii xisbigiisa iyo adeerkii tartamayay ee fanaaniintuba gudahaan nin kastaaba adeerkii u heesay markaasu isaguna adeerkii u heesi lahaaye wuxu uhi somalilan bay deeqda muqdishona cid uga dhowo ma jirto nimcaan iyo isaga isku xoqxoqaan nimcaan iyo isagana laba ninoo ka saaxiibsan ma jiraan cawaalihi haddana isaga isku xoqaan laba ninoo ka saaxiibsan ma jiraan cire iyo bakaal cire iyo isaga isku xoqaan laba ninoo ka saaxiibsan oo ka wax culays wanaagsan ma jiraan baladeeg arrinkaa b k waa arrinka halkaas ban dee isaga wax kaloon ka dhaal ma garanayo arrinkaa nairobina in badan baa laga hadlay nairobi haddaad aad cirka soo duminaysaan iyo haddaad dhulka fujinaysaan arrinkii nairobi siday farxiya ka badan u sheegtoon buu ahaa laab ololeysa iyo wadnahii raagaya naf xiiqsan oo dhididku maryaha qooyay qof shaqo ku daalo wahsi fadhiistay ruuxda lamakadeede waxa ay doonaysa garo orod oo aadan nayntiin xaruntiisa kuugu dhow aiskriimkaa loo wada bogay carabkii mar dhadhamiya lugta socodka soo noqoshada badinaayo adiguna nafta kusoo qabooji allayleeyahay hal argaysitabaysay dadku baahi u qabeen naftu oon ugu xidhnayd caruur iyo cirroolaba isku hal loo baadi goobayay ayuu aadan netinkeeno icecream diif loo qabay caasimadii makaha qabtiray waaryaadhaheen lamaanahow inta ubadka alla siiya ku arsaaqay waar inta isjecelays ilaashataay naftu waxay doonaysay lahii kacayso ha ka baajin oo ha kala bakaylina ordoo aadan netin icecream nafta ka soo ontira carabka haddii aad saarto oo aad mari la soo dhadhamiso aadan nayntiin icecream anaa huba in naftu mabsuud noqonayso soo laabashada badinayse bal kaalay anigu cajab ee aad nayla cajab aadan nayntiin icecream waxa uu laamo ku leeyahay xaafadaha hargeysa adoon socod iyo safar dheer begelin agtaada iyo aag kasta waa lagaaga furay suuqa dhexe ilaa waddada halbowlaha ee jegjega yaraada laamo ayuu ku leeyahay dhaqso u booqo naftan oon diifaysana hinraagaysa ilaa laabta qabooji waar wax kasta oo la walaaqo icecream laguma sheegee aadan nayntiin ila soo eega waar daa wadayaal iska raalli hada studiogii buu dhisma ku socdaayo banaankan maanta fadhinamaaadikukurimafkaran marka studioga la dhamaystiro barnaamijkii dayax filim soo ku noqonayo studiga lay wada waarima raacaysa farxiya kabar waxa la yidhi
waxaan ku tilmaamay iyadana reerkeeda deyn u reer ma sheegi karo laakiin tusaale xasan ama xasan muxuu ahaa khayro kale ha qabiilkiisoo kale marka laga yimaado muqdisho reer badega reernimada marka laga sii tago isku jifo hoos isku sii siiyeen soo ma iyadoo si ahaanta qabiil ahaanta loo seelayri farxi waa naag qabiil hebel kasoo jeeda ee maxaa dhex geliyey qabiil hebel oo waa qoladan soomaalilanta iyo qabiil hebel kale oo la isku dhahda dee maxay ahayd qoladan imika nairobi kasoo burisay pk qolada puntland si adu saas dee reeraha saas la isku yidhaahdo ilaa iyo madaxweynaha farmaajada reerkiisoo kale qabiilka la isku yidhaahdo iyo maxaa dhex geliyey beesha dhexe iyadoo reer muqdisho qabiil noocaasa maxaa dhex geliyey kelmadda kale soo qoray waxaa ka mid ah oo lagula doodayo maxamed b k miyaa qaba iyada halkii sheekadan kasoo gashay ma garatay marka haddii farxiyo kaba yare marka haddaan wax kugu dirsado waan ku qabaa maya haddii kaba yare b k haddii de kaba yare arrinkiisa ay runta uga hadashay ma waxa weeye meher b k waa ku dhacay waa hawadu ka meherin haddii maanta inan ay aniga runta ilaahay dir ilaahay igu kacday runta ii sheegto ma meher baa igu dhacay doodda gabadh labaad ma qabo farxiyo kabar haddii muqdisho ay u dhalatay isaguna wuxuu dhashay hargeysa haddii wanaag muujisa runta sheegtay ma aha meher b kiya kugu dhacay wararkaas kaamaya farxiyana runtun bay ka hadashee cidna isku bedelo xanuun ma sheeg dhibka halkii wixii yaalun bay sheegtay intaasna wa intay xogto ahayd cidina taama diideyso salla caleyh haddaad eegto cidda youtube-ka ku dhegan haddaad eegto cidda facebook ku dhegan haddaad eegto cidda nairobi ku dhegan haddaad eegto cidda maanta halkan joogo ku dhegan run haddii la doonaya waa cidda ay sheegtay haddii la baaro dee serious waa cidda ay sheegtay ha barnaamijka si xaqiiqo ah ayaa ayada kuga hadlaa ninkii la yidhaahdo ck youtube-kiisa waa kii laba jeer ka hadlay ninkaas waa reer muqdisho adeeg qolada reer muqdisho markuule reer muqdisho dii ahaan lahayn way soo dhawaan lahay qoladan kale way xagxaganayaan laakiin ninkaan sida xaqiiqada runtaa uga hadlay isagana waxaa ka maqnayd intaa ah ciidanka waxa laga yaaba xogtaa ciddii usoo gudbisay ayaa halkaa ka yara khalatay ciidan waha jir laakiin hadda ma ustaadkana waa salaamayna programka kale isaga laftiisa marba birta layara dhaafin gaadho de nairobi al de brene iyo blenbibi soomaali waa ninku waa khatar waa maskax waxay ku leeyihin bakaal ciraa laga soo dhoofiya hargeyso ala soo babaxdadkiisa haloo keenobakaal hargeysu ku dhashay ku dhashay miyaanu hargeysa joogiargeysu ku dhashay hargeysu leeyahay hargeysu ku dhalay weliba gabar magaca hargeysa islita oo inagu qaba hargeysa ha wana ku dhaqmayta halkan buu ku koray intaa ku lekaaday bakaal arrinkiisa markasta isaga adoo egtidna waa arrimaad moodisid abtirsiintiisoo la yaray laawey ama reer tolkiyo yaro garan waayey magaraas inuu siiro xasuusinayo uu siiro baraxay uu siiro cadaynayay abtirsiin ahaan oo nin intaa lekado dee intaa ku lekado dhalay oo laga yaabo dee qoladu kasoo jeedina qaarkood yahaanba waa naga tag oo iska ceersaaye oroxa meeshaad ka timi waxaggaasaa taha wuu siiro baandhiinayay wuu moojis bay ahayd arrinkiisu markaan baadhnina waa arrifaaga wuxuu ka dhammaan waayey xataa waraysigii laga qaaday marka dawday wax caddayn ah ma jirto xataa cid uu odhanayo warma naagaa ku hanjabay mise ragba ku hanjabay rag iyo naag wax u kala hanjabay u kala cadayn waayo marka waxaad moodaysaa uun arin yara samayn ah waxay igu maqaalaa inuu ka dhammaanayo xilkii guddoomiyaha xidigaha geeska sidoo kale waxay igu maqaalaa in mar labaad loo dhiibayo xilka baabsaalax haddaba isaga dee lamar haddii guddoomiyenimadina uu ka tegayo xidigihiina uu dee iskaga dhex jiro waxaa la doonaya anfac fanaaniintiina imika way fahmeen qabiilkiibaa qura noqday dadkiibaa iska qurmay way iska waxaa iska noqday wax yaroo iska jilcay halka reernimadu baa laga soo maraya iminka anigu markaan doonayo inaan barigaa iyo meelaha kasoo malefsado waan yaro taabanayaa uun
ولا إريدان أرنيا هذا الحمر دون يحرر يعني أنت قلدي كلا يسوي كتير هذا الملك بدي يرفع مسح كلا إريد كلا سبعة تدنا واحد دون يوم سلاش يقول موت شو تبغى حكا وقول وركي سوى دين هاي هوش سوى دين هاي إفعله كقول هاي هوش كقول له يسوي تلو مثلا بأوسي يرا سوى لطاي يدل غير دعيون تدنا اسموتي أي به أرادك أن تروح سالوس يبومني ما هرقيسين وهرقيسا أني وأنا سمارس بيتان لي ايه عمرك سياسه دلغي ماتو وي اذا مركه ده ان اي سومالو سومالتاي واني كهركيسي جوغي نيكا متشي جوغي نيكا بلد مين جوغي نيكا عبود وق جوغي سومالي ودن واني وحل ميد وار وان ميد و ولي بولعايا برترن باعي هورتي دي اني كيم كان ما انت نر الحمر او متشي كيمي ديكتي دي لغودي الكرو وي دي كاي تي دم قيا شوبي سومالو سياسه انت هلك نغا دغتا وروحن إمك تدك مللي ولا أنا قتلت لقيتها جريء ولا تدك حرتها لكن لقيت سودوينية ويحيي بروح نقطة شقق شقق نقطة ها والله وار دورك كنا ولا سكيس سنة تك حسكو ترنا وتر لا سكتي ها نقطة شنو وسكيكو بسكب حساب كسر وسكب حساب ولا سكيس سنة باش سيد تدك لك يحمد كدايو سمعنا إن مثلا لك على القاضي خطرت لقيت جينا ترى بعي أم حوا مت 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 أر إيش كي يقول يحلى ورني من يوغندا هست أفريقيا دور شر بابو خاطر تقول كل كلامه آخر كل كلامه سعودي قال سعودي قال اسكو حري قربه هو ميدة حقيقي واحد مي مجاله قرن قرن قربه كيما تا أنا قررت كل شيء قربه والله وار وار ما دلك وده شو توه حرير لكن بعشرة كلا قيمة تيجي بلاي ذي كلا عنق واحد يقوله مثلا جده كلا هيرهلا لوت كده اسكو سفل قمت كده سفيبل هيرهبل لوت كده نجوا فرحبا نجوا فرحبا فرحبا كونتينر كتيرة يا عمهم قطشة تمر جزء سمعنا هاتين متشة هاتين كتيرة وحسوين ما وكونتينر لا وحسوين بما هو وارميت كستوب هالكذا فوق الصلاة وفرح وانت شكله محلني صدقنا شكله مليش جنسي واني هالكين جحر ووحرت يا مرت بلا أقني بي كبا ده شكله نقطة بي كبا وحيلي بخال بالوير موضوع عن هدوك سو قاري أما بحق تاني لايك كومنت شير and انت نقول حرن يوتيوب شانل كان قول حرن أدو ما سنتين انتين كلا نوحلان برسوية عاد أدو السلام فالله بضبو هدوك سلامنا